وفد هوغامين ايو مرشح مدحوينه ku xigeen xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay ku heliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa magaalada Boorama ka furay koobka Ramadaanta taas oo ay ugu magac direen la ciyaar wadani oo ay ku kulmi doon 23 kooxood munaasabadan lagu daafiray koobkan ayaa waxa ka soo qayb galay mrashax madaxweyne ku xigeen xisbiga wadani sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga wadani iyo marti sharaf ah oo tira badan waxaana ugu horeeyay munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga wadani waxaanu sharaxay koobkani waxaan hadaladiisii ka mid ahaa ugu horeeyay waxa halkan jeclaan uga mahadnaqo ee mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga wadani ee u harkacayo musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani Dr. Maxamed Cali Cabdi iyo saraakiisha sarsare ee xisbiga wadani Mirwa Fadma Saciid Xoghaye Cabdillaahi Dahab iyo Xoghaye Barka Jaamac Xirsi Batuun ku soo dhawaada baan markood magaaladiinii Boorama iyo gobolkiinii Awdal mar labaad waxaan mahadnaqayaa ciyaaryahanka reer Awdal ee kan fadhiya ka kooban 23 kooxood ee u diyaarka inay ka qayb qaataan koobka soo dhawaynta bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkan loogu talagalay loogu magac daray wadani Ramadaan Cup ama koobka wadani ee bisha Ramadaan. Xisbiga wadani walaalayaal wuxuu taagan yahay inuu dhiirigeliyo dhalinyarada xirfadleyda kubadda si ay u noqdaan ciyaar si ay ula mid noqdaan ciyaartoyga caalamiga ee aynu maanta ku wada dayno dhammaanteen. Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay Marwa Faarima Saciid, Barkad Baatoon Cabdillaahi Daamuur oo ah saraakiisha sarsare ee xisbiga wadani ee waftigani ku weelinaysay madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani murashax madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen sida ay u garab taagan yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland waxaanay sidoo kale sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay xisbiga wadan uu dhigo koob noocan oo kale ah taasi oo u dhigayo dhalinyarta waxaana hadaloodii ka mid ahaa koobkan Ramadaantan ugu talagalnay waxa weeyaan la ciyaar wadani baanu u bixinay waxaanay tahay inaan dhiirigelino dhalinyaradeena nasiib darro waxa weeyaan dhalinyaradeenu waxay ku dhimatay oo ay ku dhamaatay ama badda oo libax badeedku ku cuno ama sidii ay maxay ahayd Libya iyo Yemen iyo meelaha kale lagu xiraayo ee ay dhibaatooyin fara badan inay ku soo gaaraysay nasiib darrada ugu weyna waxa weeyaan dalkoodii hooyo ee ay joogi lahaayeen ay ka shaqeysan lahaayeen oo ay ka waayeen cid si wanaagsan u gacan qabata dowlad u firfircoon oo dhalinyarada u soo jeeda wasaaraddii loo sameeyay oo fadhiid noqotay oo aana ogeynba inay wasaarad dhalinyaradii sportska inay tahay ee moodisa inay madaxtooyada uun loo idmay inay fariisato oo madaxweynaha iyo wasiirada kale uun ay hoos fariisato walaalayaal waxaan idu ku nimid waxa weeyaan sida Marwa Faadumo iyo gudoomiye Maalba sheegeen inaynu maanta hibo furno koobkii Ramadaanta gobolkana waxa ka tirsan yahay gobollada sida gaarka ah ugu qiimaha badan guud ahaan Soomaaliland gaar ahaana xisbigeega wadani gobolkan 7 sano xukuumadda joogtay waxyaabaha gardaamooyinka ka dhacay waa fara badan maanta dhaadayna soo rana ka warami karimayno gobolkan wuxuu arsanayay dalad awdalnimo la yiraahdo laakiin mashaakilaadka dhacay waxaa ka mid ah in qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo qof qof loo kala ququbo dalladii awdalnimada quruxda badnayd ee ay saldanadu harsanaysay ee ay ganacsatadu harsanaysay ee ay dhalinyaradu harsanaysay ee aqoonyahanku harsanayay maadaama bil Ramadaan soo gashay oo bil in la iscafiyo ay tahay bil in wanaag lagu qaabilo ay tahay bil in alla kacabsi lagu qaabilo ay tahay waxaa naga go'an in dhalinyaradu walaaltinimadoodii iyo awdalnimadoodii iyo Soomaalinimadoodii iyo galgacalkii dhex yaalay la xoojiyo dhalinyaro aad u qurux badan u heelan inay waxna bartaan waqtigooda faraaqana ciyaaraan waxay u baahan yihiin intaba waxay u baahan yihiin dowlad dar yeesha haddaanu nahay xisbiga wadani siyaasad baanu ka leenahay dhalinyarada oo ah qaybta ugu muhiimsan ee bulshadu ay leedahay dhalinyaradu waa qaybta ugu muhiimsan ee bulsho waliba ay leedahay dal walba horumarka barwaaqada badhaaraha quruxda guryaha dhaadheera daawateen cidda gaarsiisa waa ragga idinka idin la eg wey sharciga dalka wanaagiisa ilaalintiisa la dagaalanka musuqmaasuqa
habeentiisa waxa soo dhan cid ka shaqeysa idinka way gabagabadi waa halkaasii ka hadlay murashaa Axmed Axmed ee ku xigeen xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana dhalinyarada gobolka awda lagu bushaareeyay inay wax ka qaban doonaan goomada si xidmay ay dib u furi doonaan isagoona muraasi ama mura kale ka hadlayna waxa dadisi ka mid ah waxaan maran ku jirin dal kasto adduunka jooga oo adduunka ka tirsan dalalka adduunka wuxuu hore ugu maraa oo markasta dhawraa oo dhiri geliya oo kooriya si kastaba waa dhalinyarada dhalinyaradu waa dhiigga dalka gobolka awdal iyo Soomaaliland dhalinyaradeeda hadaan la dhisin hadaan laga joojinin halaag ay ku dhacayaan ee badaha hadaan loo abuurin rajadii ay dalka ku joogayeen dalku jiri maayo gobolkuna jiri maayo gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada dhalinyarada joogta ay ugu dayac badan yihiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meeshii raja jirto horta nolol baa jirta raja jirto quusan mayno ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada dalka meel kasta ay ka joogaanba inay helaan nidaam aw yimaado nidaam iyaga koriya oo ka dhiga kuwii dalkan mustaqbalkiisa dhisi lahaa wadani barnaamijkiisa tiirarka ugu horreeya waxaa ka mid ah dhalinyarada in wixii ay u baahan yihiin loo qabto intii la karayo oo la siiyo mudnaanta koowaad isku soo wada duubo koobkan oo xisbiga mucaaradka wadani uu dhigay kooxahani ka kooban labisnanka kooxada ayaa ku soo hagaagaya xili ay dhalinyarta reer Boorama ay ka cabanayaan dhibaatada ka haysata dhinaca garoomada ay kubadda ku ciyaarayeen عبد الله محمد فارع عبد الله الراشد الفيشي كعالم كارسن مقارنة بورما